Kadib markii aad la iskula wadaagay baraha bulshada wararka sheegaya in isbitaalada Muqdisho ay lacag ku xirayaan dadka doonaya inay dhiig u shubaan dhaawacyadii ku waxyeeloobay qaraxyadii shalay ka dhacay isgoyska Soobe, waxaa amar degdeg ah oo ku socda isbitaalada soo saartay wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Qoraal ay soo saartay wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee dowladda Soomaaliya ayay ku sheegtay inay farayso dhammaan isbitaalada Muqdisho inay shacabka Soomaaliyeed ee dhiigga ugu deeqaya walaalahooda dhibaatadu ay ka soo gaartay masiibadii shalay ay u fududeeyaan habraaca looga baahan yahay si ay u bixiyaan dhiigga. Wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee xukuumadda federaalku waxay faraysaa isbitaalada inay caawiyaan shacabka Soomaaliyeed ee dhibaatadu soo gaartay. Wasaaradda ayaa sidoo kalena shacabka Muqdisho la wadaagtay inay tagaan isbitaalada danta guud ee ay ka mid yihiin Martini, Banaadir, Madiina iyo X Digfeer oo sida wasaaraddu ay sheegtay diyaar u ah fududeynta howlaha gargaarka caafimaad ee dadka bukaanada ah ay u baahan yihiin. Dadweynaha Soomaaliyeed ee baraha bulshada isticmaala ayaa aad uga carooday wararka sheegaya in isbitaaladu ay dadka ku xirayaan inay lacag bixiyaan ka hor inta aysan dhiigga u shubin qofka bukaanka ah, taasoo inta badanna shacabku ay isbitaalada ku dhaleecaynayeen. Maxamed Cabdulaahi Baxnaani, CBA Muqdisho. واو اسبوع كيسو في عايز احيو ما تكيش يا سماح ما شاء الله صح ما عادكوش بصري واحد كوش بتحيل مفرن طبان دولار بات كوش بان كرتا شن بات كوش بان كرتا شن يتون بات كوش بان كرتا لبات هم بات كوش بان كرتا